xildhibaan faarax dheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta ula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah gobollada bariga somaliland oo uu tilmaamay inay abaaro ba'an ay ka jiraan waxaanu fariin u diray xukuumadda somaliland waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya abaar baa jirta biyo la'aan baa jirta waqti adag baa jirta duruuf adag baa jirta xubnaha jira ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo cudurada iyo dhibaatada ay naga fiido baan ilaahay ka baryaynaa waxaan u baaqayaa xukuumadda hay-adaha kala duwan ganacsatada in dadkooda ay caawiyaan xukuumadda dadkeeda ay maxay ahayso in ay kormeer samayso ka warhayso dhul badan oo maanta la baktiyayo biyola-aan loo baktiyayo dad iyo dunyo baa jirta dhul ay xaalfa oo maxay ahaytoy cuntadii ay gabaabsaday baa jira dad nafaqadaro iyo xanuuno iyo wax soo wajaheen baa jira marka waxaan soo jeedinayaa waan xukuumadda usoo jeedinayaa in kormeer la sameeyo iyo hay-adaha dowladda in kormeer ay sameeyaan oo xaaladda warbixintooda ay soo ururiyaan sababtoo ah dalka haddaa war laga hayn oo warbixin rasmiya la samayn oo weliba dhulka leexsan ee laamiyada ka leexsan aan la tegin xaaladda dhabta inaan la ogaan karin xaaladooda dhabta weliba biyuhu waa waxaan laga noolaan karin maanta dhulka biyola-aan baa loogu baktiyay gobol kasta waa laga qeybiyay maanta runtii ma ay dhicin maanta ka horu ma ay dhicin in dhammaan gobollada somalilan ay isku mar qeyriyaan maanta ka horu maay dhicin runtii marka hore gobollada barigaba aada iyo aada biyola-aanta iyo maxaa ahtoy xanuunada iyo wax walba ay ku xumaayeen maanta waan maqlayay bara saartii gobolka awdal degmada gabinayna waan maqlayay kuwii ugu dambeeyey qayliye bay ahaayeen marka waxa weeye waxaan leenahay ha loo gurmado dadka ha loo gurmado weliba dhulka wadooyinka ka leexsan waxaa dee maxay ahaytoy siiba aada iyo aada iyo aada ugu xun oo aan aaminsanahay gobolka sanaag gobolka sool gobolka saaxin gobolka togdheer afartaa gobolba iyo gobolka saraar shantaa gobolba aada iyo aada iyo aada bay xaaladooda halisata waxaan leenahay wixii la gaarsiin karo ha la gaarsiiyo ilaahay raxmadiisu unbaa inagu filan ilaahay raxmad ha inoo shubo ilaahay waxaan ka baryayna in raxmad inoo shubo intaas idinkuna waa mahadsan tihiin gaarsiiya intaa cid kasta oo danaynaysa ganacsatada iyo waayeelka iyo qurbajooga iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay waan usoo gurmada dadkiinu mar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom